بسم الله الرحمن الرحيم كولانتي وانا سندا وضيا الكسود وذرات كدعدوينك برنامجك وحان كويجي دونا سون قشد فهد موحي ولاع كتحي رئيس الوزارة الروبلي سيدو كلا برنامجك وحان كفلانقين دونا محو كيري وزيرك أرمها دبادة جيبوتي صوابت ديارة اللوغوع لنا يا اسطنبول كسود وذا مركلا يرات كدعدوينك xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in dawladda Jabuuti ay xanibtay taliyihii hore hay'adda sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin oo dhawaan loo magacaabay inuu noqdo la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Maxamed Cabd Ullaahi Farmaajo Fahad ayaa lagu waday inuu ku soo laabto magaalada Muqdisho oo ka maqnaa tan iyo markii uu bilowday qalalaasaha siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble ee sababay inuu ku waayo xilkiisa agaasimaha hay'adda nabad sugidda ee Soomaaliya imaanshaha Fahad waa mid xoogaa lagu kala qaybsan yahay sidaasi darteed haddii uu ku laabto Muqdisho taasi waxay wax weyn u tahay madaxweyne Farmaajo waxayna walaac ku tahay dhanka ra'iisul wasaare Roble ayuu wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay Maxamuud Cumar oo ah falanqeeya Soomaaliyeed oo ka tirsan hay'adda caalamiga ee xasaradaha oo fadhigeedu yahay magaalada Brussels madaxweyne Farmaajo xiriir fiican lama laha dawladda Jabuuti kadib markii uu xiriir la yeeshay Eritrea iyo Ethiopia Jabuutina uu daransiiyay go'doon ayuu yiri Umar Jabuuti kuma aysan faraxsaneen dawladda Farmaajo in muddo ah sidaasi darteed la yaab ma lahan in la arka iyagoo sameynaya wax dhib ku ah madaxweynaha Soomaaliya haddii ay kaska tahay haddii aysan ka ahaynba ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti oo ka hadlay sababta diyaaradda loogu celinaya Istanbul ayaa yiri sidatan dhammaan rakaabkii saarnaa diyaaradda Turkish Airlines ee u socotay magaalada Muqdisho waxa ay dib ugu laaban doonaan Istanbul sida ay sheegtay dawladda Jabuuti wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa sheegay dhammaan rakaabkii saarnaa diyaaradda Turkish Airlines ee maanta ee Muqdisho u socotay ay ku noqon doontaa Istanbul si ay u raacaan duulimaad kale oo Muqdisho u socda taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin ayaa la sheegay inuu saaran yahay duulimaadkaasi wasiirka ayaa ku sheegay in sababta loo baajiyay duulimaadka ay tahay cilad farsamo oo diyaaradda la soo gudboonaatay